aha hada waxa Assalamu alaykum kulanti wacan daawadayaal meel walba aad naga socotaan kuna soo dhawaada markale iyo barnaamijkii ganacsiga Kalsan TV oo aad kala socotaan xiliyadan oo kale TV ga Kalsan Studio aynu ku leenahay magaalada London daawadayaal caawa barnaamijkeena ganacsiga waxaanu ku soo qaadanaynaa dukaan aadnan horey kaga daawo daawan TV gan caalamiga ah ee Kalsan oo la yiraahdo Mobilium Furniture dukaanka Mobilium Furniture oo ah dukaan iibiya alaabta guryaha sida kuraasta sariiraha kuraasta qadada alaabta ilmaha iyo nooc walba oo alaab guri lagu sharaxo ah oo ku yaala magaalada London ayaa waxa uu ku soo siiyay barnaamijkan ganacsiga kana soo qayb galay dukaankaas ayaan idii wadaa iyo qiimo jabinta uu sameynayo iyo alaabaha uu hayo maadaama hore aadna u arkin barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo ah Cali Maxamed Yare waxa gacantayda midig fadhisa Naciima Shucaybi oo iyaduna kamid ah maamulka Kalsan TV ah gabar business ah isla markaana caawa ka socota dukaanka Mobilium Furniture oo iyadu inoo sharaxi doonta waxyaabaha uu soo kordhiyay waxyaabaha uu hayo iyo dukaankaas waxyaabaha ka cusub Naciima waxa kugu soo dhoweynaya barnaamijka ganacsiga mahadsanid canab waa ku mahadsantaana ay soo dhoweysay haya saa hore ka wada hadalnaba maadaama qaabilsanahay Kalsan TV qaybta horumarinta ganacsiga oo kambaniyaal badan oo ajnabi aan ugu xiran yihiin yaa qaarkood waxaan jeclaystay inaan la shaqeeyo oo horumarkood ka qayb galo saa hore u sheegtay Turki waaye kambani oo mar hore ugu sameyn jirnay advertisement laakiin hadda laakiin waxay ku soo darsadeen inaan barnaamijka ganacsiga ay kasoo qayb galaan waa run daawadayaal dukaankan Mobilium Furniture oo Naciimo caawo ay inoo soo bandhigi doonto waxyaabaha uu hayo anigana barnaamijka aan markaasi wadi doono Naciimana su-aalaha ayni weydiin doono ayaa waxa uu qayb ka yahay dukaamada sida aadka ah Soomaalida ay u jeceshahay oo ku yaala magaalada tan London gaar ahaan North London ayuu dukaan ku yaalaa xaafadda Tottenham Naciimo dukaankan Mobilium Furniture xayeysiintiisii loo sameeyey waxyar ka hor ayay socotay mar walbana TV-ga way soo gashaa bal caawo barnaamijkan cusub ee aan bilownay oo dukaankaas aan kaga hadlayno maxaa ka cusub oo aad soo bandhigaysaa maadsanta canab waxaan soo bandhigayaa dukaankan waa dukaan marka analyze ku sameynay ama baarnay ama aragnay waa dukaan horta businesska barakadiisu wataa business category uu kala qaba dukaanka marka aniga aragno waa dukaan hadda aniga Soomaalina nagu fiicanba maxaa u leedahay hadalkaas waxaan u leenahay quality ga sawirrada ogtiinba dukaamada turkishka alaabtoodu waa very high quality good design qabaan way ka wada sameeyeen tan laakiin waxay ugu duwan yihiin waxaan u bixiyay ana ahaan dukaanka ilmukuriska aan ka naxaysid oo maxaan ku dhahaa oo dadka iyagoo wixii jecel iyo haddana sometimes waxay ku tahay qaali ee gada karin hadday xataa na dhahaan maxaan ku dhahaa laba sana ku siineynaa oo interest free ama 3 years ku siineynaa installment iskaga dhiib oo ribasa noo kore haddaas muslimna aniga ribada iyagana malag xaaraam ay ka tahay laakiin iyaga waxay ku fiican yihiin sanad gudahooda inaad ku dhiibi kartidba haya waa alaab aad jiib u ah haya Naciima dukaanka markii aan ka hadlayno Mobilium Furniture waa dukaan ku cusub masraxa Soomaalida ama markii ganacsiga Soomaalida laga hadlayo oo dadka Soomaalida aanay si aad ah u aqoonin maadaama dukaanka adigu aad tagtay maanta ugu dambeysay inaga oo team Kalsan TV aan la shaqeynaynay oo xayeysiintiisa aan sii daynaynay maxay soo jabiyeen dadka Soomaalida ah waa ogtahay waxay jecel yihiin in wax la soo jabiyo oo markii ay arkaan barnaamijyada noocaan oo kale oo businesska looga hadlayo alaabtan quruxda badan kuraastan oo kale sariiraha dukaankan waxyaabo aad ii soo jiita ayuu hayaa marka anaga full price inta badan ma jeclinay maxaa ka cusub meesha horta waxaa ka cusub wuxuu qabaa intaas adiga 100 ilaa 800 intuu dhexeyso oo kalaraa haya kalarkaa rafta joos kalaraa waa garta
كراس مركا عرقتت أم أت عرقت عا وارت سبيشال أوفر كا هاي السنة وحيت هاي إلى كوي صدني كود أو مارس بشان تكلم عن زليهين وحواي كرسيجا أو فرديجا كرسيجا فرديجا مركا و كراس تان لدهو إلى سديد قف قاضايو أو ألكا هي وهذا الأد ونكسن كلبان داوديال سيد أد أشيدان كرسيان أد أشيدان وعديس كأ وكرسي ال أسيد نعيمة إذا هو شك تي أسيد أشيدين ها أد وقروح بدنيا هاي إلا يو حفر ليس كرتو تضبو لح قفوا سديت قفود مر بسيد الله فريستو وكرسي قيمه سأد قاليو ها أول هروحه ها لبكون يو ششب العاجه ها كل نعيمة نوشي قدون طلعت إكسات له ها مر كهذا نوح على جسور ديجا هل كن أو باون على جسور ديجي وهدي أد ربتين هدي يريسنا أوبشن كاس وكوفرين هاي هدي أد ربتين كاش وقدرت أجد كرتو وكرسي أد وقروح بدن نعيمة هدي أنا كلر كان تعلن مر بدن وأود كامل وتركش تأتكتو مدام أنا جو عن حيسي ما يعسكر شقينا إن تركش تروح الصومالي دي ردان أوه ماي جو الصومالي أم بيبل وحش عليهن كلر هذا داقة like brown كي بلاك مش and community ذا كلنا إيش عليهن وح bright كه عدان كه مدام وحكينا سنة المبضن هاي صنو مر كرسي عن أذو قروح بدني هاي وقول كان وقول أذو قروح بدني هاي مر كنوع عرفت كنيسة ما كهلينا كل هذا الصومالي ده يجعلني كل رود داق ومذوقة إلى الأذيع سديت اللحد ودين ك ولا جوز كريز نوع عرض مرك مرك كيف دكان كيا لما ذا هنا دي عند البضو إن ملاقيها بقى إنه سنة بقعت هنا سجاي ماي هي وحوى 6 لح ويك ماكسيمم و 8 ويكس هي وقريقة قلبو كينا لقو قرر كبار تعالى كلام دام وهذا أستاذ ويا ألك ويا هاي وحكوا حرنت أقول كار فرديها هي صار بتاع القاعدة لك هدارت النعم مديك تاع القاعدة دي جايا هدارت النعم بتاعك جويس كاغا هذه غرغا قابك اولي وغلاي صار رفتني وكسو جي تي في وكسو رجستي ساعدي وربتك قال هو ديزاكرينا هي و هو كلا وتا كل نوع عربتت وعلى غير فرق سامبل هذه انا داس لهم قدرنا انه اسكو نوع كسو بحب بيكوز كلر كلر كاينه اسكو مدحين هي وكل كنسيدر ياي ام كلها هاي صار كو شيغ عنبي وا انو نوفي عن ياي ما داما سومالي هاد كوميونيتي هادان هاي او فيمل او بدن فيمل او وين عن هاي عروس 60 او بود بودو مناقو ساي بربو اكو حجرت very very strong material اللي كسميه هي او عرفت مركه هل سنه لبا سنه لو فريست كراسه عاديه ودبعي عام هوسه ودعي كان وحو كسينا بالجارنتي داوريال وحي لو حد نغلا سوتان كلسن تي في برنامج كنا وا برنامج كي غنعسيغا نعيمه شعيبي ايا عاو مرتي ايغو اه مركاسنا ان انوغه وربخينايسا دوكانكا موبيليام فانيشر او اه دوكان عصب او هبنكي اوغو هوريساي ان برنامج لايف اسو فديسنا اسلا مركانا ايدن كوسو بندغنا علاوه او هيو دوكانكا موبيليام فانيشر ايا اه دوكان مركاسي لوغو ايبيو علاوه كلا دوغان سدا سريرها ان كراستا كو قددا ان كراستا لوغو فديستو and everything dukan kas wuxuu hayaa labaad qurux badan maxamed waxaan ka codsanayaa sariiraha chiefka inuu natoso sariirana ciimay aad iso jiita ayaa dukankan yaalo oo designer oo sidaad xijaabkan aad wato kale ee wisbato ay jiro wajiso ah jiro maxay tahay sheekada cusub ها وكل سمع قف كست وشكيز هي محمد وحنا جعل لها سريرها نايم كله إنه لويس باتسو بيجي هذا سرير تانو كله وها يلو علاب كسب بحده ولي هرا الله ماركين واكن يا وكل سمعنا أون ديزاين كل سمعنا the good things أو كسيف أنت وحدة هاي أنا وما أركو أنيقة إنا بيزنس عاوز سمعينه وأبتسونتي أو صومالي إنك فائدة ستة هي أو حواي لعكة
مركل وشيغو ويا بسا دكان لندن كويال اما يو كي كويال او بريسكاس لمالا هيا ان لكن ايموي ان مركي قار مركي برنامج شنو عانو سوري هذا هو هذا الكود سرير هذا اللي يكون في عينهم وحوا ما تفاسك اللي قسميه وانت الرجيك جودر جودا ها جودر او الوفر السنه او الوسه حنايو الرجيك تتك قبلو في عينهي بعد البنس على ذا الرجيك قبا جودر كان الرجيك قادنا على ذا روماتيزم قبا لفحنون كان لفحنون قادنسا بيكوز وا كاستم كي قف كستوش كيس اديات داو ديال وليوا برنامج كي غنعسيه برنامج كان غنعسيه واحد قيب كا نكون كرتا قدك تليفونكا اديغو نسو ويديناي سؤال اول با سؤاشي مسخدا مركاس كي غوخيسو اد جعشهي ان اناد سو ويديسو برنامج كا ان انا غلا سو قيب قاتا سؤالينا نسو ويديا ان نعيمه ايا انو دياره او دكان كا مركاس كي سوتو علابتن قروخد بدن ما اهن علاب قيمهدو يدن عيرينايو اد اي اد اي اد اي او جبنتahay ان dukaan kan aad iyo aad ayuu uga duwan yahay marka loo eego dukaamada qaar kood oo qiimihiisu aad ayuu u jaban yihiin marka dhamaantiin waan in soo dhaweeyneynaa waa in aad naga soo qayb qaadataan oo qadka taleefanka aadna soo wacdaan labada taleefan oo ku qoran shaashada kan kore oo farta buluuga ah waxaad wici kartaan baris waxaad u ilaahay idmo oo dukaanka ayaa iska la nambarkaas taleefanka kale ee hoose ee studio ay ku qoran tahay nambarka ah 0208077 40 نمبر كاس ayaad haddana soo wici kartaa hadii aad haddana soo wacdo adigoo oo alaabtan la soo jabiyay ka faa'iideysanaya ee soo wicida aadna soo wacday waxaad ku heleysaa ee qiimo jabin saaid ah maadaama kalsan tv aad la soo xiriirtay ee dukaankii ayaan ku gudbinaynaa ee maadaama aad barnaamijka sidii live uga qayb qaadatay ee aad ayaa qiimaha lagaaga dhimaya dukaankan ee sida naciima ay sheegtana familadeena ayuu u roon yahay oo sida daacada ah ee anigu baa alaab aan ka iibsaday ee naciima ma hubo inay tagtay in kala hoo ay alaab ka soo iibsatay dukaankan waa dukaan aad u fiican oo alaabtiisa quality ay leedahay oo kala arag ee oo qiimihiisa aad ay u jaban tahay idinkuba iska qiyaasa waa dukaan businesska iyo suuqa ku cusub isla markaasna community-ga Soomaalida aad u daneynaya inay yimaadaan dukaanka oo markaasi ay ka iibsadaan alaabta marka si ay u helaan ha si ay Soomaalida u helaan waxay sameynayaan qiimo dhimistii abid haya naciima waxaa business ka waxaa muhiim ah maadaama aniga labadeena normally aan ka shaqeyno Kalsan TV waa garan kartaa anabi labadeena caawina wada fadhino waa aniga waan arkay waa u tagay dad badanaa alaab waa ka qaata dhahay service kooda la socodsi la arkay marka advertising بس مو سعونيس بيكوز إن دتكينا شعبيين ما دام هبني ما نمش قينا وإنا أجادن قف كستو وحكو حرن تور تجيب كيس تتك مرك قف أذى مرك جيب كه ومعنا واحد كست أفوت جرين كرتي شعب كان صوم على دو كويرين واحد قرحونا ربنا واحد كوالتي لها ربنا واحد قرحونا ربنا واحد شيبا ربنا وار مرك سد حتاس وديفيكال إنها هشت وار marka wuxuu ku hayaan raqiisti oo dukaamadan caadiga ah oo United Kingdom ku yaalo Prescott Amal Market waxaa ku yaalo maxaan ku dhahaa xataa miisaskooda level kaarta geysanay waa the latest furniture aan arko marka taada kale waxaa waay kuraasta hadii ilmaha cabitaankaaga daayda waa waterproof saasan kule reerka u fiican yahay aad iyo aad ayaan sidoo kale naciimoy dukaanka mar aan soo duubeynay oo aan tagnay waxyaabaha isoo jiita waxaa ka mid ah kursi sidan oo kale ah oo three-seater ah wuxuu noqonayaa sariir single oo kuu noqonaa haddaa rabtana wuxuu kuu noqonaa double haddaa rabtana wuxuu kuu noqonaa king size waana wuxuu leeyahay joodari hoosti ka soo baxaya oo lagu daboolayo oo lagu daboolayo oo la dhaqi karo aad iyo aad salaamu alaykum alaykum salaam ay soo dhaw walaashay waan dhowahay alaabaha xiisaynaysiin oo electricada iyo waxaas oo dhan ayaa daneynayaa joodari gaash oo kalaashayga si materiga leelo xanuunka haya marka walaalay hadii aan
كيس كيس أنا أبغي أنا ربو ما سمعين كرا أدي أدا باي واسمعين كرتا هاي نعمة بابي وناكس سود واو واسمعين كرتا وحاكلو سمعين كرتا عني أدفايس هامر كوس سريرتا هي نورمالي مع الجودر الجودر قاعد قالوا مرك أول ما سرير توه فري مرك الجودر اللي قدت وقدك تقولي وسنجلا قبنا سرير عيال كانوا وياه وياه أنا إيه وسنجلا جرت لهم بدنا عرفت إلرجي كل شو إلرجي قبا أو أكسيما قبا كركا أما هاي في فر قبا مرك وقت حدرين وسمين دتك ووينكو كله مثل إيش كأما هو يوينكو كله لف حنون كقبو دبر حنون كقبو كوي ما ترأس كوي عالوسمين مارك معلومة قولية مفرية السوق بس معلومة والبا معلين كستو معلين كستو أبا يفرية هاي وحوكي على حافظ توتنهام هدي آد نور لندن ديجنتا لندن تيكا ديجنتا أبا يه أبا يوحان ديجنا عني ويست لندن أوكي مقا عاورتو ما بعد إيشيك بموقت ها مقا إيه شكري على ها شكري يا أبا يو دكان كوي على توتنهام نور لندن وكوي على ان تليفونك كوري او موبيليوم اي كو قرانتا افرت بلوغا كاس قرو هديرتان بايو ان بريبه صباح بالله خرير وانا تاي كارتا ادريس كان waxaa keeni karta kalsan tv markay aan soo gelinayna ma naciima ku sheegay sida hada qalin haysto aa qoranayso marka waana santii waana marka si yar yar lacagta waa u bixi karta interest free waaye cash darta ku gada karta waxaan hubaa qiimaha inuu aad ku soo jiido doono oo aad dhihi doonto gabdhihi thank you inaad dhihi doonto shukriye mid kale ku darso kalsi ingiriiskayga soomaali un baa hadii ya ba riba male ha ha riba male aba riba male ha ha ribada xaraan waay aba qolkiiba nishan 20 hada traad kalsin tv aan ka arkay xayisiinta hada kalsin tv ka socotid 20% aan laga dhimaaya qiimo dhimisa ida ku sii leysa waa ma tunti waa ma tunti walaal insha Allah ana la xariirayna ayay shukr aday ciao bye abeen wanaagsan 20% aan ku leena anabi هيا هادي نغا سعودان كلان كانغا قفكي دو كلسنا كسودا شان لا تنا لا سيدي ما اه ان لايك على غن لايك هتا علابت لا سو رقيسيه او اد لا سو رقيسيه كو واسو كلام كو جيرتا شان لا تن كم سكو واس كو واس كو مجرس كاس اوريدي كو واس ودان اي كور علابت عادي هو ان لا جيبو عاد كراسا اركتو كلي او كون كون 200 انت سي لندن كون ولا بيلو ما عرفت كراس من كذا مايا ويلا غارانتي كوسينين هادي سوفت نقدان فدي غدو او جلو او كو هبيناي كو هبيناين و كو سمينين اي هادين قطا حتى اني بدلام و بدلايا علابتان ادي غير ميل وروسا علابتان غدنا سمصور على راس مرر نعيم و هاد الراس كو ايزي نقدا دكان دكان كرنا بشن كو كو سميس ما هي غرغ انو كو بوخناي شكل اه واخا تان كاسي درنا كو شيغا دكان مدان كلي مخي ديوان هرت كوي حديد مركا غريك اما لا كغيت ديبندس دكانك سو يكو حرام انا ندي وها ساري وحي دهن قفك مركو فدي جي جي في وكتو حديد ان سينينا بروجيكت كو جوست دهب بو ور ديل علوسا كجيرو او دهب وحان لا ياباي وحان لا ياباي مال دبيت غبر انغا نغا سوتو ما غرانا اه دكانك تكتي مركي تكتي وحي كسو ايفتاي ام alaabta ilmaha oo sad ah markay kasoo iibsatay waxa la siiyay oo diilkaas waxaan ku furnay ahad laakiin gabadha waxa la siiyay 12 gram oo maxaa la dhahay 12 karat dahabka 22 karat oo dahab ah oo turkish dahabka ah turkish dahab gabadha way soo wacday waxay dhahday oh my god dukaanka maxaa waa ayaga dahab ay soo siiyeen baa barna leeyeen dukaamada jewelry oo dahab la yaasha laakiin ما انا كنت هاي انا انا لا حتى قبل المركي هذا الكيدي يا هذا الكاغي اسوكي قبطه انا عندي يقور وحي يقول هذا اول مرين اي وحي سيان ذهب اه برشلت كان قعنت ولا بي لباتن كرات بو جولدا هيك فايدة يا مركي بكوز لبي لاتين جرام قالوا واي وولي بالذهب كاكل قالي سنة أنا كوي لاتين كو سعودي ملاسكي ما دوس كشبيه هاي لكن ذهب كو تركي أولاند اللي جو إيبيو أو لبي لاتين كخس قالوا واي ما أنا بيلي لكن أكو شيء أقو UK هاد كسبتها يعني worldwide أوكي أمريكا سكويلة
اوكي يوكي مركو عصبي هادي كو عصبيهين هيا مركا ما دامي كو عصبيهين علابتن كوالتي ود اللي اوكي هاي سو مركا عادي بيسنس اونر تاهاي او فر اكسامل ودما دا كالو كالي قالي اوكو قد اكرتا فر اكسامل ايسليو كالي هولانو كالي جرمنو كالي قادة اوكلا هادار مينا كومبتشن انا قلو ترتنك هادار مينا قلو هادي يوكي ووجبنا مكوز تي في او معلا فرنشي يقصد اللي ترتمي كرمالي بيكوز يورب تكلونا علابتن تاهاي داوديال ومقليسين وجود نيوز وبيزنس كواسيستم كبيزنس كا قيامة البيزنس كا بيزنس كسمعيان ها قيامة كا يورو وردن عن السودان كنتري أو كوكبا أو عن كبيز عن كل هاي أو سفة عنو قدما عدا لندن إما أفكا سارة عن قدا قبل دي أوضي كده جيسو دكان كا أنا كا صومالي ده أنا ما شاء الله نيوم في عنا قبنا أنا مركا حاتي قدا ترى دكان كا موبيليون فانيتشر كالا لاب أنك سو إيبينه وحا هبال أضوق عن تهذا الألا يسو ودهب حيران إنا كسو نقونا يسيد وحيابو وحاتشير مسكحة ديدة يسن مراكا قار لكن مسكحة دي يسن ديدين وبسنس ديل سواي وحان عن كهاد لينو وصحي واي هادي آقلتو دوكان كموبيليام هادي آد كيب ستو سرير تجيفكا و only كون باون إيه كون على كسو ديجين سرير تي سدح كون أو باون إيه واحد 2000 غارة من جرسالاتس waxa kale oo isoo jiidatay in naciimay sariir ilmood oo waxaan dukaanka arkay oo xayisinteen ku jirto maxamed waxa jeclaalaha inuu noo soo saaro ee qaybta ilmaha in waxa jirtay sariir ilmood oo korna sariirtii ka ah jiran jirtiin storage ka ah ee qaybta hoosana ee miiskii oo waxbarashada iyo armaajadii oo qaanadaha dharka la gelinayay iyo tii oo jaakadaha la suraayay everything ee sariirtaas ku jiraan oo only 500 oo baan ah ha wax kasto هيه وحوا واي كومبتيشن كو ذات بليف مي موبيليوم فرنيتشر يو كي وتين وان يير اي دونت نو كومبتيشن وين كو سمينا دوكامل فرنيتشر كسمينا عادي عاد ان انيغي نعيمو كوز وي دونت لوز اني ثينغ انيغي نعيمو وحان هي ان دادا غرانيسين او كلسن تي في كشقيو ان ماركي اركتين انان soo bandhignay ee dukaankan intaan labadeenay soo ag fadhiisanay ee ma ahan inaan iska hadleyno ma hayna community-geena wax qaldan soo gudbineyno waa wax saxiix ah oo hubaal ah ee waxyaabaha aan ka hadleyno ee dukaankan ee mobilian furniture wuxuu alaabtiisa waa good quality waa qiimaha ugu jaban ee waana dad raba inay customer cusub sameystaan marka ina fahantiin isku daya ee dukaankaas dib u la xiriira ee anaga idin la hadleyno aad ayuu noo soo jiitay familadeena waxaan jecelnahay inaan wax badan uga soo iibino aniga anaba idin la hadlayna hore ayaan uga soo iibsaday naciimo marka aan ka hadleyno dahabkan gabdhaha la siinayo ma wax walba ay iibsadaan ayaa la siinaya haday boqol baan iibsadaan mase waxyaabaha qaar oo points waxaa jira oo la taabanayo waxaa jira points aan gaaraysid haye once ka gaaraysa markuu jiro oo limitka ay ugu tala galeen kuma sheegayaan haye saas aad weydii xuur rabaan custom code surprise ma wada okay could be more hata oh my god haye could be more because wax hada dad badan nafirsanay audience keen waxa dhahay is no waxa aqla galeen waa is it true wax jiro waa aniga soo arkay because that is business laakiin way ba dhacdayba anaga dad oo customer kalsan tv ka tagay waxaan ku dhahay intay tageen alaabka iibsadeen aad dahab la siiyay ha marka wax dhacay waaye oo saxa waaye kale alaabta tanne marka fiirisid waxa waaye familka in makorsk wuxuu ayaa because waxa waaye kursigi haduu kaaga taab oo bi kaaga daata waxa tir kartaa because mark ma yeelanayo ku dhigaayo colorka ma ka halaabayo waa spoon aan soo qaadanaysa waa marinaysa hadaa baanta waa ka siibaysa waa dhaqaysa maxaa la foodrihi oo kuraasta waa gelinaysa so miss koda adaar ilmaha cunto ku siisinay sidoo kale ama fariisana dhulka dadka qaarkood fariistaan waqta kursi waa hoosa dhigaysa adaarti taa miska haye dhulka dhig ha adaarti baton ka taabanaysa miska soo qaadma level ka rabtay ilmaha cunto ku siisanaysa wow so what the latest furniture
أنا محمد يروح عن قاعد صنايا إن قدر حيسينا أو دكان كاز عن كوير النص نو دي بيعن سوس والله بنينا وينو أي قدر كتلفنا ذي يدين كبرنا مش كنا قلقين قاته بشارو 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 كل شيء هاي وحنا قبرتين مرول باور فرحلة محن كو وضع مانتنا طلب كسر دواد دكان كي موبيليام فنيشا وحو سمايا سال سال في أجوينا وليبا wadayaal mar kale ayaan isku soo noqonay waana barnaamijkii aynu caawa ganacsiga oo nu ku soo qaadanay dukaanka Mobilium Furniture Naciima ayaa ila fadhisa oo markaasi caawa wixii su'aalihiina idinkaga jawaabaysa iyo wixii maskaxdiina ka guuxaya idinkoo gurigiina jooga oo markaasi shaahiina cabaya ayaa halkan waxa kala soconaysiin idinkoo shopping-ki jooga oo dukaankii dhex jooga kale ayaa idin noqonaysa kuraasta qadada oo arkayseen dukaanka ayay taala
sariirahan everything and hadii aad kalsan tv aad soo wicin bari taleefankaas la xiriir muhiimaha in anaga hadana soo wacdid laakiin muhiimada waxay tahay inaad dukaanka tagtiin oo aad soo aragtiin waxyaaba idin kaga sheekeynayna en naciimo marka laga hadlayo en dukaanka alaabaha kala duwan oo yaalo ee dukaanka masariiraha kaliya oo iibiya ee mise kuraastii qadada iyo qalabka xafiisyada iyo waxyaaba soo dhan laga hadaa waa guriyaha haya for example arurta ilmaha teenage qololkooda arurti yar qololkooda maxaan kaha double bed ka king size ka weyn hataa marka la soo gelayo guriga meelaha gardrobaha dhahan oo jaakooyinka la surayo boorsadaada gacanta meelaa dhiganayso kobiyaasha meel la gashto markaa guryaha soo gasho maarata meelaha jaakooyinkanoocaa rabtid disaynkaa rabtid waxaa waaye haddaa rabtid istaalkaaga aada dalbane dukaanka waxyaabaha ku jeclaad wuxuu ka mid yahay waxaa leedahoo kale kursi markaa noociisa disaynkiisa aragtid kan three and two awana u baahna ha lay sameeyo waa lagu sameynaa waa lagu design ahaana lagu tusaayaa kalarka joosgareysa lagu leeyahay wishkaaga samaysane maahan dukaan alaabtiisa samaysan oo alaabtiisa oo qasbantaha wax yaal inaa gadatid adiga saarta designkaaga lagu sameyna moodan sideed wiigna ma sugeysid lacagtana saa sheegna waaye tartiib tartiib weekly oo bixi kartaa bil kasta oo bixi kartaa waxaa inaa meela fariistaa xadhii kartaa listen aniga kaashkaygaa wataa aniga budgetkayga intaas waayo alaab qurux badana u baahnaa ii qiimeeya iyoo ku caawinaayo servicekooda very excellent adduunkan service waaye servicea lagu kala tagay marka aan ka iibsadoo kale alaab oo kale alaabtii in aniga dukaanka ka doonto soo qaato ama delivery iga aan lacag siiya may tahay maay iyagaa ku keenayaan delivery waa free qaadataanku waa free lagu xirxiraayana waa free guriga markaa tusaalada sariirta dhinacan ii dhiga ama saan igu xira nooca rabtida lagugu sameynaa qaybta meeshaa karabtid qolka yaa lagugu xiraa lagugu sameynaa s waxaa lagu leeyahay for example facingkaa wejigaaga see rabtaa inaan kugu jeedino ridda maa rabtaa dirishada maa rabtaa saa rabtaa waa sheegay saa adiga jecesha so waa dad waxaa company ka fikiray familka aad iyo aad dukaankan mobilium furniture wuxuu ku yaalaa xaafada Tottenham ee North London High Streetka ayuu ku yaalaa postcodkiisana waa N79TA wuxuu aad ugu dhow yahay maqaayadda caanka ah ee cuntada macaan oo inta badan soomaalidu ay tagaan Brothers Restaurant ayuu ku dhegan yahay wuxuu kasoo horjeedaa dugsi qur-aanka iyo masaajidka oo iyagana Tottenham High Road ku yaalo wuxuu kaloo u dhow yahay dhaqaatiirta privateka oo soomaalida meel caana ayuu ku yaalaa marka dhammaantiin waa inaad hore u gaartaan dukaanka mobilium furniture dad badan oo degan xaafadaas waxaa laga yaabaa naciimo inay yidhaahdaan sida hadda marka xayeysiinta bilowna oo kale dad badan ay la soxiraa oo Tottenham aan degana dukaankan weligeen ma aan arkina ma fiiriyaan search mu ku sameeyaan ma fiiriyaan marka dukaanka wuu ku yaala awal laakiin hadda waxaa lagu sameeyey update aa lagu sameeyey aadaa loo qurxiyey alaab cusub aa la keenay sidii kalsan tv loo soo saarayna aad ayay usii habeeyeen maadaama customer badan ay tagayaan dad badan ay la xiriirayaan dadkii soomaalida ahaa oo dukaankaas tagay oo kasoo shopping garaystay iyo kuwa kaloo soo visit garay ayagu waxba ka arkinba kasoo gadanba dhammaan way ka mahadceliyeen wayna jeclaadeen dukaanka qaabka u shaqeynayo intiina aan weli hore u arag aniga iyo naciim waxaan idin leenahay hore ula xiriira taleefonkaasna garaaca ibraahim ama waxaa ka jawaabi doona ismaaciil oo iyagu ah wiilasha dukaan ka shaqeynayo oo aad idin soo dhaweyn doona insha allah taleefonkaas la xiriira sidoo kale naciimo waxaan ku rajo weynahay maalmaha soo socdo inaad baryaha qaar dukaanka dhexdiisa aad ku arki doontaan marka dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa naciim maxaa u sheegaysaa dadka soomaaliyeed walaalaha soomaaliyeed oo UK gaar ahaan kuna waxaan u sheegayaa waa dukaan oo improvement aan kusoo sameynay aan aragnay alaabtiisa wuxuu dukaamada kale ugu disan yahay dukaamada kale markaa gashaan ama rabtaa inaa furniture soo gadanaysaan in waxyaalo aa gadataan
alaabta taalo oo showroomka yaal inaad gadataan. Dukaankan wuxuu ugu duwan yahay intaasoo catalog uu qabaa. waa fariisane kataloogyadiina arkaa leedahay markaa aragtid waxaa leedahay kursigan waxaa rabaa saddex xabo iyo laba xabo iyo xabadaha laga sameeyo mid waxaa afar qof fariisanaysa laga sameeyo waa lagaaga sameynaa kalarkiia joosgareysane adiga designka yuwish waxaa adiga jecesha aad sameynaysaa marka markaa iibsati oo la iibsadane way ku weydiinayaan oo inaa dad kale ka gadan karaan taada kale adeed oo magaalada London aad degan tahay ana waxaa ila fiican inaad tagtid aad soo aragtaan alaabta aad tesgareysataan aad fiirsataan because waxay ka fikireen caafimaadkii oo bini aadankii ka fikireen waxay ka fikireen familkii caruurtii caruurta qabay haday yaryar yihiin oo ka fikireen because kursiga waxaa kasoo bixinaysaa $3,000 to $3,500 ilmaa caana kaaga daadanaya kafea lagu da cunugi juga wax siinaa wuxuu ku daadanaa macaanihii oo halaabaya ama dhooti meeshu wax ku daateen si kasta loogu dhaqo oo ka dhaqmaynin marka waxay ka fikireen bini aadanka ay ka fikireen oo waxaa waaye hadduu cunug walwal kama qabtin ilmahaaga hadday ku daataan wax ku daadiyaan waa ka tirtiraysaa ima sariirahooda sidoo kale waa walwal ma ka qabaan aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa waxaa lasoo gaaray xilligii aanu hawada isku macsalaameyn lahayn barnaamijkan ganacsiga daawadayaal waa barnaamij xilli walba hawada iska soo geli karo maadaama uu yahay barnaamijkii ganacsiga oo dadka ganacsigooda aan ku horumarino caawana waxaynu kusoo qaadanay dukaanka mobilium furniture haddii aad ka heshay alaabtan iyo informationkan aan idin siinay intaba waagu markuu baryo daawadayaal dib ula xiriira waxaa laga yaabaa barnaamijkan ku celisa inaad fiirsataan xilli maalin ah xilli walba oo aada fiirsataan waxaad garaaci kartaan taleefanka shirada idinkaga muuqdo oo 0794338551 taleefankaas waxaa ka jawaabaya qolyaha u qaabilsan customer service-ka dukaankan oo iyagu markaas aada idin soo dhaweynaya wixii information aad u baahan tihiin idin siinaya sidoo kale dukaanka waad booqan kartaan Naciimo ayaa adreska mar kale idin sheegaysa Naciimo adoo adreska u sheegaya kelmadaada ugu dambeysa okay adreska waa 560 ilaa 568 High Road Tottenham London N17 N7 9 9 TA waa London TA war ma igu dambisa ingiriiska soomaali telefoonada marka waxaa waaye officekooda waa 0203 441 5150 waa eber laba eber saddex afar afar hal shan hal laba eber mobile code 0794-433-8551 marka waa la xiriiri kartaa 7 days maxaad ka soomaaliyeed ku macsalaameynaysaa oo kula dardaarmaysaa waxaan kula dardaarmayaa horta caafimaadii cimri dheer iyo ka naxa jeebkiina u naxa jeebkiina caafimaadka awlaadiina ka fikira aad iyo aad dukaanka mobiliumna hore u gaar alaabta badan kasoo dhameysta because caafimaadkii ku jiro waxaa waaye shekada oo culustaa kanaxjeebkiina ka dhixnina dukaanka aada caafimaadka jiraa moogta waxyaabaha aad gadanaysay markasta way fiican tahay in la ogaado materialka laga sameeyey hada which is high quality oo caafimaadka lacagtana kana in dukaanka geeya daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa ganacsiga oo aynu kusoo qaadanay dukaanka iibiya alaabta sariiraha iyo kuraasta iyo furniture-ka oo dhan mobilium anigoo canaba ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay waxaa igala qayb qaadatay mobilium furniture kasoo qaada mobilium kusii karna mobilium furniture Naciimo oo ah madaxa qaybta suuqgeynta Kalsan TV caawana mobilium behalfkooda ku joogta Kalsan TV oo warbixin inaga siinaysay oo iyagana la shaqeynaysay ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaysay anigu carab ayaa idinla socodsiinayay waa farsamadii maxamed yaratan iyo kulantideena dambe ballanteenu waa inaad dukaanka mobilium furniture aad la xiriirtaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wanaag xaruur wacan iyo dulqaad
بشارو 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 بلشي هاي وحا نوغا براتين مروال باور فرحالة محان كو ودا مانتنا طلو كسو دوادا دوكان كي